السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إدرهان تيمبا وامنتي أن نغبرتين ووحي نغسو غري ديغانة دا سماريد ودكتو يعالم كنتي سكلي واركو واحو دي كيمن يا حارون تا تلفيشة كيستارو كولي يهي مغالة دا هرغيسة وعان إدرسو حسين دونا هدير ربيد مو أنيقو حمسة جام حسين حمسة هو قدو بداد واركي كو داود دون تانا داودي الوحا كاميدا madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay muranka ka taagan dhulka xeebaha gobolada Awdal iyo Salad. Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdalna waxa maanta ka furmay shir weynihii xisbiga talada dalka hayaa kulmiye. Abwaan Cabdiraxmaan Abees oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku xinaa magaalada Hargeysa ayaa maanta xorriyadiisii dib u helay. Gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa waxa uu ka hadlay hadalkii maalintii shalayto uu ka hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, sidoo kale waxa uu ka hadlay abaaro ku soo foodday gobolka Togdheer. Qaramada midoobay ayaa waxay sheegtay in dhimashada dadka reerka ee waddanka Afghanistan ay sare u sii kacayso